الدنك آخر الزمن دت قيم الله هنا عمانت دت عيناي، لا حول ولا قوة إلا بالله، والله العظيم الله يفرم. أنا فوق المجعلاني والله العظيم دت رئيس الوزراء وذ بتضوي الدقيق اللي وردي أمانت أنا جن عيناي كورا ما هي دت بقولوا ذ مغار عنجري أنا جن عيناي dad oo gabdhood inta la kufsado saraha korkooda lagu soo rido anaga nacaynoy maanta hadaanahay digl ii marfle ama raxweyn raxweyn oo faama inin dambaysay digl ii marfle faama inin dambaysay war ninkaas sii kay la leeyahay meesha laga soo buryo anagana ma dhalina wacilkaas dad gabdhooda baqiimo lahayn oo meelahan afar afar raggayn ugu haystaan oo gabdhooda kaamiryaalkii meelahaas ku niikiyaan anaga nacaynay miya anaga nacaynay heerkaasaa la gaaray dameeraa nacaysi habeen horaad habeen horaad qillo dameer eh oo aftubo la dhahay malyuun roob la aftube anan eelay diiday xaggiisa nan raxaween nan noocaysay shib baan ka dhahnay maantana naag mu nan mursado eh oo oo hadda ka horna raxaween soocay oo mursuud weliga hawiikan ugu laangaabsan eh subxaanallah oo toddoba daqiiqo lagu ridi ra-iisul wasaarood gabadhoodan intaa la kufsaday hoteel nin ugu tagtay oo kufsadeen afar shan lagu kufsaday aad sar korkeeda lagu soo tuuray yunow taas anaka maa naga dhalatay saastaay gabadhooda way u doodi waayeen way dhaafeen amaanta le eelay horeysa gabdhihiina rakhiiska meesha hore anaka gabdho rakhiis ema qabna wallahi waa la waaye naag dharaanteedana waa naga waaye nin qaniisoo naas samaystay hataa waa naga waaye gaal hataa waa naga waaye anaga sharaf baa leenahay haddaanahay beesha digli marfle ama beesha raxaween magaaladan dhan naagihin lay dhooban wallahi alcadiim tan ugu sharaf xun anaa ahay anana waa toobo keenay tan ugu xun xoogaa oo sariiganin anaan ahay anana alxamdulilah yaa khee ceeb inikoo dadka ugu sharaf badan tihiin maantana siikay xafladiisaa loo ordooyaa gallag too dhilo kale oo dadkiiseena waa soo caytantila baydha wax raxaweenaas kale xabiibati tan caayta mooyso haloo sheer galay haloo geeyo bay dhawo raxaween baa iskaleh mursado magaar cun meesha wax uma yaalo hada huwa alkalaam gabdhihiinu waay kuwaa saraha lagu soo riday oo rag hoteelaha ku heystay sarta ku riday ma ahayn gabadhii la dilay ani ma jecli inaan qof meede wax ka sheego laakiin gabadhaas mana la shargoolinaa dhahay iidaa lugteeda ugu tagtay ninka imikaaba celcelis e uf celcelisaa tihiin celcelis maxaa gabar raxaween kacayna gabar raxaween waa kaa sharaf badan tahay gabar raxaween oo la diliyo sar lagu ridi ma aragta dadku ugu laangaabsanaa tihiin hawiikan ugu laangaabsanaa tihiin ogaada taas wallahi alcadiim waa edab daran tahay wallahi alcadiim qasaman billahi alcadiim edab darada waa soo badatay naaga hawiye waa soo badbadiyeen u badin raggeen naagaha wiya u qabaa anaga waa ognahay yunow dad walaalo aaliyay weligeyn anaga hawiy ma ku xaggudbin laakiin hawiy aad baa noogu soo xaggudbooya shalay dhillo abgaalay ahayd oo raxaween caynaysay markii ceebteeda la keenayna waxay tiri hal iga raali ahaado ani midhi nina ammaanayno ammaanaysay nin bay jecleed markii ninka ku daasadayna haddana wayna soo caysay nin oo weli oo qabiilkiisa hataa la yaqaano daraskeeda baa sheegeen ka waran fadeexo yunow anaga weligeen waxaa naqaanaa guur intau calaf yahay oo lakala baxayo yaakhay dadka haddii isguursiin qasab maa ninka inuu ku arooso eelay mee jareer hataa dow yahay taas sheekadeedaa xirantay waa dhammaatay haddana dhillo kalaaba noo soo baxday mursade kii ugu laangaabsanaay qaniiskooda siikay oo qaniis e oo fu-aad maykab ba sheegay war bulu maykab ninka la leeyahay wax ma qari hadda ka horo sheegay qaniisaa tahay o dhawe qaniis sarwaal ugu jira adaa tahay rumway been maaha yurub dhan oo lagu ogyahay wuxuu yahay mahow xeesaa ninkaas
ما هو ماشي كسمينا فصق إيه فاصق لي وطقي ماينة الله إذا بدرنا الله إذا قردرض معها قردرض هير مرصد مع قردرض راح وين واي دي اللي مرفلو واي قردرض والله على العظيم ما انت ما انت جايك تعرم الدقاي ورب النعمة سي أول بلبونو إلي بيد وادان جوغ لاي تي الله كدعي لاي لكن كان ذا انك جوغا محاسمينا والقيلي والقيلي ستيل وحال لي حال فدال ديقواش شان شان بالغ ديقبو دولار you know hal fadna kub mala dhigaa insha Allah meeshaas dab ii oog ba ka caayo ila meelna nagu dulmiyo nanagu caay wa hadana asaa tuugsa bayda uu tagay shan shan dollar leeyahay xafladeeda lagu soo galo naagoodna anaga ay nacaynaa uf maxayii naagood heer magaar cun raisul wasaarooda 7 daqiiqo lagu riday gabadhooda sar lagu soo riday hataa u doodin maanta ay shibka dheen hal wiila soo baxay oo geesi ah oo South Africa jooga wiilkiina dadaa lagu dalbaday shibo iska dhahay maxay u sameeynaa you know war in cab dad ahayne isdaafici kari maxaa umad kale ku caaynaysa wiilkan ugu laan gaabsantiine la hawla wala quwwata illa billah wallahi wax la iska qaaday male ya akhay shib shib aan dhahnay waan nagu badbaaday dadkaas waxaa leeyahay xafadaas ma dhici karto neva eva wallahi alcadim xafadaas hala baaqiyaan leeyahay digli mariflaaday maqlaayaan you know laakiin ma ba baaqina cali mi jeelani waa qaylisa gabar la dhahay gabdho badan bay qayliyeen weli jeekada hoos hoosaa lagu samaysan waya gardarada waa la inaan cayna hadda kadibna qof kale oo inaan cayn jiraya meesha imaanayo saan lay korkiin loogu tumnaa haddii birta iska qaban weysan wallaahi alcadiim masaakimiin baa tihiin wallaahi waxaa la inaan caynaaya qabtiin raxweynow digli marufle faa'idiinka leedihi male aqusu naas baa tihiin aqasu naas baa tihiin nin qaniif eh oo weli hawiikan ugu laangaabsan ka dhashtay markii wadankeena baydha xafad looga dhigay waay see ku ogolaatay aawi damiirkiina aw ragin man dhammaadeen ay dumarkoodan soo caynayaan middoo hadda inta kacaayta maysa caydinteeda la ii soo diray gallag lugi sikey nin gaar kalmale bay dhowo nin ka xigo male yes nin ka xigo male bay dhowo waa waddan soomaaliyeed laakiin asagu hooy soomaaliye caay waxay leedahay gabdhihiin rakhiiska ah aa meeshu iika yaak rakhiisan iikaab gabdhood huteelaanta lagu kufado duurka lagu tuurooyaaye war gabadhii dhowaan la diliyay ahayd digli marufle ma ahayd subxaanallah subxaa adduunku waxaa xun dameerkan xun aa ugu xaraanta kululaalahay you know dameerkan xun aa ugu xaraanta ku ikaab naagood meel walba ka qaawan markii ninka diidana ay qabiilkiisa caynooyina meel la fadhiyaane wax asaga qabiil ugu soo noqonaaya amal ninka too abgaala ahayd oo sweden joogta haddana mid kale waay mursade waan tirinoynaa anaga you know waan tirinoynaa sharaf bay dadka caynaa war sharaf alxamdulilah ilaaha noo dhaliyay qurux waa inaan ka qurux badan nahay you know alxamdulilah maanta naag gaal eh ma qabno nin gaal eh ma qabno nin qaniis eh ma qabno you know inakana qaniisiin kan hadda imaada sii keela leeyay qaniis waaye waa ognahay anaga haddaa heer yurub iyo heer kanada heer mareykannahay kan naaska samaystay inaka waaye fuaad makeup ogaada you know sharamuuta inaka waaye gabdhiin intaa la kufsada sarta korkooda lagu soo ridooya inaka waaye anaga mani you know tuugsana ceeb maaha inaka laakiin dad baa disheen dad baa dhacdeen dad baa xoogteen dad baa kufurteen sheekha shariifka xataa gabdhihii oo heer xamarka masaajidka galeen xataa waa kufsateen masaajidka xataa gabdhaha ku kufsateen xoolo dad aa ku nooshihiin ilaa hadda digil iyo maruflana dhulkiisa waa dhul qani ee ogaada you know xoolay leeyihiin xoolo hada huwa alkalaam dad taajiriin a waay dadkaas you know hadday tuugsadaanna dhulkoodaa la haysatiin you know dad inay dilaanna ma jeclo annaga inaa dad dilna ma jecelni dad sharaf laanahay alxamdulilah jeer jareer weyni annaga bo you know sharafaa leenahay ilaaha karaamanisii hiba ilaahay ku siin aadan maba kaa suulin karaa la dhahay
هرع الله شيء you know رحون وأنا ككرامة بدنتي وأنا كشرف بدنتي ولا جينا أنا كشرف بدنين شرف النظام إله نودلي أنا موريان مني قول لبل الغيث ولا جينا ما ككرين الحمد لله حال حلال أنا ككرني توج مني you know ما أنت مركان أنا أركض صومالي وين كل قلب ما نجنا عيان you know وأنا نجعل يهي لكن أفك هوية مركان أركب علاش على قول بليستا you know إلا محل لي دتك صوب الغيث وهوي دم تك مبل الغيثين والأغيي توج ما وضع حد ضاجر الشرف له لكن ما قعد على قربي وحان عملان ما قعد قربي وحان عمل ما قعد قربي ما أمضان أركانك الشرف له والله العظيم you know ريت وحال لي هاي عايتن هدي اللي سعينا نن والبقفو كيالا هذا هو الكلام نن كأفو حاسم مجرو قبلي هنا شرف ماله وأغنى هاي أنا إلهي عبتين عب مصنع أسطرو إنك أغوحن قنيس إنك واي you know كان هاد بايد وجوه هتا قنيس واي كان ناسا سميسي بلو ماي قبل لي قنيس كين واي you know هذا هو الكلام تنصرح لغو سوري دي قبلي نواي كوا مركي يروب إمادا انتراني ذا حكونيكي قبلي نواي أنا جوا أغني ورمجال ذا هدا إمادا قبل رحوين إنا ملهم كأركت تسكت عفاء مالي على كقار حتى كمار كيسد شرفت إلي ذا حيلي you know إلا وحن لون الحمد لله إلها نسيي أنا جي أنا نعاينن you know يا أنا نعاينن شرف بالينا هاي وحول بنا هندها مركاتي مع السلامة وانا هلق هالشير قري عدكيق